magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay shirka wadatashiga beesha Muddulood, waxaana ka soo qayb galay shirkaasi wadatashi dadweyne tiro badan sida dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoonyahanno, madax ka socotay maamulka Hirshabeelle, haween, duubabka dhaqanka uu ugu weyn yahay imaamka beesha Muddulood iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda. Madaxda joogtay waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan dadka khudbadaha ka jeediyey madasha waxay intooda badan jeedinayeen in muhiimadda koowaad laga dhigo talada Muddulood oo midaysan. Waa in xamaasadi la helo, waa in hiiladi la helo. Dhibaatada maanta aanna taagan oo anaka gacmahayna ku keensanay oo nahaysa waa in laga dhiidhiyo. Beriga anigu ma aha colaad abuuri ma, laakiin danahayna dhibaatada nahaysata waa ujeedin. Jidaa nagu xiran, umurihii aan ku jidadka ku dhalaaya. Horu socodkanaga iyo howlaha aan wadnay waxay ahaayeen waxa la yidhaahdo midnimo Muddulood. Muddulood beelaha Soomaaliyeed beel ka mida waaye. Waxaan isnidhi labadii heshiisa hal wada maashee ciddaan madmadow hadduu jiro aan lagu kala baxo. Hasha laba qof waa isla listo. Dadka reer baadiyaha markii hasha labada qof isla listo intay isla wareegtaan haddana wadaagaan, midna mar u dhiibaa midna mar u dhiibaa. Kalsooni intaas ka badan maa la helaa. Oo qaranka lagu sheegay waa qaran yacni maaragtay beel ka ballaaran Muddulooda guul la siiyo, hadafkoodana Allaha gaarsiiyo. War dhammaantiisna dad raba anna yaqaana u jooga intaas aan uga baxa. Wasalaamu calaykum. Guddiga qabanqaabada shirkan wadatashi ayaa sheegay gogosha ka hor inay jireen kulamo isdaba jooga oo ay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee beesha Muddulood si loo helo shirweyne guud oo looga tashanayo danaha Muddulood. Xildhibaan Cabdiqaadir Cusubla Cali iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa bogaadiyay shirkan iyagoona ka dardaarmay in la xoojiyo midnimada Muddulood. Insha allahu tacaala waa ku faraxsanahay isu imaatinka iyo shirka iyo midnimada in taargad ay ahaato oo ma aragtay la wada farta lagu wada fiiqo culayska meeshaas ka jiro oo anagu aanan ku filnayn oo cadowga jidka haysto oo jinka ah sida uu sheegay ninka la yiraahdo xildhibaan Shiiraar oo midka aniga waxaa la isoo istaajiyey inaan magaca xildhibaanada iyo sanatarada iyo aan ku hadlo kuwa maqan, kuwa xukuumadda ku jiro, kuwa joogo, dhammaantood magacoodaan ku hadlaa. Waxaan ku faraxsannahay oon soo dhaweeyeheenna oo boqolkiiba boqol ku faraxsannahay juhdiga walaalaheen ay bilaabeen, hawsha ay qabteen oo bilaaw ah maanta meeshaan laga bilaabo. Waxaan rabnaa imaamka iyo ugaasida inay inta kala wareegaan beesha ay dadkoo dhan tamaninayaan iyo akhyaarta inta waday iyo inta lagu daraba ay wadaan oo ay gaarsiiyaan ummaddan. Taladan Muddulood muddo badan ay soo socotay, haddana waa soconaysaa. Annagu hadafkaynu wuxuu ahaa inaan gogoshan keenno, dadkii isugu yeerno oo aan dhahno war Muddulloodow, waxa kugu dhacood og tahay oo hadday aalee deegaanadaadii dhibaato haysato, isteedadii waa ku qasan tahay. Shabeellada hoose niman ka socdaan noomida maalin dhaweeday inay ooyaan ay ku sigteen. Waxay yidhaahdeen boqolkiiba toddobaatana waxaan degnaa shabeellada hoose, haddana waxay yidhaan waa dhalmin gooriyo haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey shirkan wadatashi ee beesha Muddulood. Waa isu timaadeen maanta, waa isu timaadeen, waa joogtiin magacaas wadatashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adiga idin ka mid a waa muxtarim, shirkaanu wax ku leeyahay. Odayaasheennay sharafta badnaayo imaamku hogaaminay waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan, dowladnimadana xaq waajibay ku tahay horumarinteeda inay ka tashadaan, inay ka tashadaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa si kulul uga hadlay wararka sheegayay in la baajinayo shirka wadatashiga beesha Muddulood. Waxaan maqlaayay lama shiri karo Muddulood, ma shiri karo war saas ah maqlaayay. Muddulood ma shiri karo war saas ah adeegay ku soo dhacayay. Muddulood waa shiraya si sharciya, uu ku shiraya si sharciya, uu ku weydiisanaya muxuu ahay shirkiisa. Xaq uu leeyahay inuu shiro, sida Soomaaliya oo dhan ay qof walba xaq u leedahay maalintay go'aansato inay jirto ayay shir, inay shirtay xaq u leedahay. Mana loo diidi karo, cid u diidi kartana ma jirto, ma jirto. Waxa
عشيرك الدعاء كسو حري إمامك باشا مدلود إمام محمد يوسف مدلود كودول اللهم رب إسرائيل الله فلا خدوا شرط الشيطان كلاك حجابه بودها أيدي ودكو إسرائيل ودى الله كخدوا دانتو دكو إقرت الله خدوا كو دانتو دك سيجد الله كمدوا حاسد كودنا الله قبطه سومالينا هم الله قبطه هدي إلهي إلا ذا مدلود كليو احترمه سومالي بدنا بتكون ولا الله خدوا شرط الشيطان كلاك ودكو إذا حجابه أدام والباء وحولي هاي حواهي مراد كولي الله سهل وحيد دبل هاي صومالي الله كغبطه عبد الوحيد عبد الله داهر ورباهين تدلسن مقدشو